dadka deegaanka qaarkood ay arkeen wax ka kooban guryo dabaqyo ah, masaajidyo iyo weliba geedo, una guurguuraya dhinacyada koonfurta iyo waqooyiga iskuna xira cirka iyo dhulka. Dhacdadan oo ah mid cusub aadna looga hadalhayo guud ahaan gobolka Hiiraan, ayaan la ogeyn in ay tahay waxa dadka ay arkeen mucjisada rabbaani ah, ama ay tahay inay arkeen dadkaasi dayax gacmeed. Dadka ayaa xusay inay isku dayeen in ay kortagaan wixii ay arkeen ee mucjisada ay ku tilmaameen, balse markii dambe ay u suurageli waysay in ay kortagaan ayna u dhammaadeen wixii ay arkayeen dhanka badda. Si aan wax badan dhacdada ugu ogaan, waxay Kalsan T V ay la hadashay Aamin Cali Makaraan oo ka mid ah dadka jooga deegaanka Qoryaale, indhihiisana ku arkay mucjisadaasi. Aamin Cali Makaraan la yiraahdo, ma fahantay? Waa gartay. Tuulada Qoryaale, degmada Jallansi, 20 kilometer u jirta aan joogaa. Aye. Niga uu roobka 12 saac iyo bari ahayd xilliga uu dacay. Roobkii markuu bayooday waxaa kolley dadkii banaanka joogaa waxaa yidhi magaalaana kor guureysa, war magaalaana kor guura, war magaalaana kor guura. Wixii dadkii banaankii joogay markuu ceelkii dhowrka yidhi waa magaaladii tuuladii la faaruujiyay, waxay loo diiday baa waa wada fiirinay. Guryo iyo waxaa noo soo baxay iyo maraayado iyo dabaqyo dhisan, geeduhu ku dhex yaallaan oo cambiran, cambaha iyo baararka iyo adu waxyaabo badan ku yaallaan. Waa gartay. Wixii ummaddii dad qur-aanka u ka cadlawaaday oo salaada dadbukaday dadna wixii un wuxuu yidhi waxaanaaba aadinaa asmaarka soo arkayna. Haye. Laa la yidhi wixii mugii lagu dhow yaho marka meeshii lagu dhow yahaana wixii dhinaca oo koonfurta waqooyi iyo koonfurta kala socdee waqooyi waa ka socdeen, koonfurna waa u socdeen. Waa gartay. Dhinacii koonfureed badda ka galaaya markaas shoocaca ku baxsaday waxa weli la arka ma ahayn, waa laakiin maqaatiir ilaahay oo cirka iyo dhulka aasatay ahaad ummadda Qoryaale joogto dhana kurteeda a aragtay. Waxaasu markaa xaqiiqa waay amuur ilaahay watana waay cid bila aadan oo hadda maaragtay aragtadaas iyo anaku tusaalahaas bisaaba la ekay ilaahayna haddana markaa u dhawaana haddana ilaahayna asaaba wixii maaragtay waa gartay. Dabcan adigu waxaa tahay nin oday ah, xogtiisana lagu kalsoonaan karo, marka ma aragtay adigu waxa oo indhahaada ma saartay? Waxa ugu dambeeya masjidka masaajidku waxa waaye waa ugu dambeeyey dad badan oo maaragtay culumaya caamaha wiilkayna u jarfanay wuxuu cirkiyo dhulkana waa saasaan dabaqyo camal oo dhishan waaye dhinaca koonfurta baday ka aastaan, dhinaca kalena waa ka socdana waqooyiga. Waa gartay. Marka maxaad aragtay adigu? Ma masjid oo keliya ayaad aragtay mise wax badan oo guuraya aragtay adigu? Waa guura, wax badan oo guuraha arkay aniga indhaha saaray oo guuraha indhaha saaray xaqiiqo waa taas. Marka dhinaca waqooyiga wuxuu kasoo guureen banaanka mugga iskugu tagnaane dadna qur-aanka rabbiga ka agnawaaday dadna meeshii u duday dadaaba haatee maaragtay aba carre oo xalay duurka ku carre marka waatee waxaad arkay weli wax la arkaa haatee maaha waxaas. Haye. Marka markii aad tagteen oo aad ku dhawaateen wixii ma soo war aragteen? Nibaqsi wuxuu sideedaba waxa waaye cirka marka aad fiirido wuxuu waa sharaxan yihin uu ku dhowgeyna waa qotaa marka sii socotiina wixii waa kaasii socdaan dadka ugu warrameeyey markii ay naga dhaqaaqeen wixii anukuna ka dabadudayna oo maaragtay waxaan soo wada arka waana degan yahay caasilaynaa dhinacay koonfuro oo badda uga furnayd waxama dhulka ayay inay soo degeen oo aad aragteen mase cirka oo keliya ayaad ku aragteen idinku? Matalan hadda ishaadu ilmuumada cirkii dhulku marka ishaadu aragta meesha uu dheer cirkii dhulku isku dhowya ma arkino. Waxaan dhulkana waa haastaan cirkana waa haastaan saadaal saas oo cabbiran waay marka waxa weeye waa guryo ariis kuma jiriya dhagaxyo waay guri dhagaxa oo dabaqaya oo dhisan waa wax walba leh. Marka leerar miyay wateen oo ma ifaayeen mase? Maya maya ma leerar ma wadan, leerar ma wadan, laakiin guryaha dhowr rinjiya kala lahay, dhowr rinjiya kala leeyay. Marka masaajidka ugu dambeeyey iyo buuro dheedheera ugu dambeeyey
وحوى بورع جديدين مساجد وحوى جديدة حتى تتحيال يا الباب دي سوى أفرين لين عنا بدي كارتاني أمرك سادة شاس وح إلهي غنبر إلهي وحكا سعطوة مايا سلاد ما شحاري مخر كهرتي دي واه مخر كهرتي دي واه شالك الحن لغا راكو دا أيوة راب كاسو دا بايلا بادانا وطي جيدي واه سكو دا آيه جيد كوا لولا حتى جيد تنوك أمارتي أو حاجة كاجوغا حتى نوصونا مركا سيدا ساورت مركا راكو قبلاو محا مركا ديك استرهين واح نوع عاصو كلانا هوري مواركا جرتين مايا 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 ورحمة دراتا واه عرقني أديك بل مدراتا واه عرقني لكن جوريا أمرنا جورا هو مارك جيدا كي يلا هو مساجد كي يلا هو دبقة يا أنك مري ما أعرف حبنا كم ده